muddo dheer nin aamusnaa ayaa maanta soo hadlay fahad xaaji daahir yaasiin ayaa soo hadla maanta oo wakiil ka ah madaxweynihii hore maxaamed cabdulaahi farmaajo horta maxaamed cbdullaahi farmaajo madaxweynaha waa ka degay inaan wax ka sheegana ceebay igu taha maadaama uu madaxweynihii ka dega uu shakhsi yahay beersonaalkiis waxba kama sheegi kara wal kursigan ku haysta soo ma laakiin fahad yaasiin oo ammaan kala duldhacay oo sida gabdhuhu lagu talagalay inay ragga u ammaanaan oo gabadho ay tiraahdo xilguntada waa qurxoon yahay tima oo maaragtay afkaan hore ka maqanuleeya bidaaru leeyahay odogu odogu maaragtay isheeg weji weynuu leeyahay odogu maaragtay isheegeen maaragtay funaanado keliyau lifka ku soo galaa anigaa is caayaya caaway funaanada keliya wax kusoo duuba wa micdnaa waa fav radkeyga wey micnaha waxaa ugu jeclaa adduunka

xasan sheek maxamuud haddii loo soo daotana ninkii ka dufaaci lahaa xil guntada wey waa inaa ila socotaade anaa ka dufaacaya runta iyo xaqaana sheegaya caaw farmaajo madaxweynihi hore wuu qurxoonaa timo siman u lahaa wuu qosan qurxoonaa adee gabadhaa ku fiican taha n raga kuma fiicna fahadyaas xaaji daahir wuxuu caawo maanta sheegay qoraalku soo dhigay ammaan saasoo kaleu soo dhigoo ninka raggaa loogu talagela ninka raggaa inuu ku ammaano gabdhaha ragga ammaandhwaad

inuu noqonayo baarlamaanka inuu soo xirmayo oo baarlamaan xiran uu noqonayo waxay ogaanayaan inuu wadanka uu ka talin doono hal shaqsi oo madaxweyne la yidhaahdo iyo madaxweyne ku-xigeenkoo iska maqaar saara waxay ogaanayaan inuu wadanku shaqsi u gacan galay baarlamaan dambe oo marata talada wadanka haya uusan jiri doonin waxay ogaan doonaan xamse nin uga habboon inuusa jiro ra-iisal wasaaraha hadeertaamadaeyna madaxweyne ku-xigeen la geyn doono booskaas xasan sna madaxweyn isaga fadhin doono waxaad ogaan doontaa wadanka in la gelin doono ila awaariista laga guulaysanayo mara amdariiran oo marshala slow lagusoo rogayheegalgu abyn uu isqarin waaywuxu yii awarisya layga taban war balu fiirsada hadalkeyga ugu dambeyn muxuu yiri awaariista ninka la dagaalay mnaa dagaalka awaariisa in la soo afjaro aa loo dheeraysanayaxukunka ma awaarij aan lala dagaalin oo maldahanmata anigu waxaan ogsoonahay oo caaw aan caawi ogahay intaa adduunka ku noolahay aysa nafti iga dhicin inay nabadiyo nolol ayakoo dhan tashadeen lacag intay haysteen isku keeneen lacag milyan qabiilada inlagu dhex daaye milyan lagu qiyaasayo oo la yiri qabiilada laiskula dhufto si dagaala awaariju u joogsado taasaan ogsoona aniga xil guntadaa ooan iga qarsoonayn waawymrka fahad yaasiinow caawo waa isqarin weyday naruurada aan helnaad maarata aad ka hadli weyday nabada aan intaasa aamusneed waxaa isdhehay ninka hadda kahoru mar hadlo mahad salaad waa argagixisuu yiri kow alcadaalo gabadhii ikraan haadu wada labo mahad salaadu u dhiiba saddex maaragtay roblana loosoo dhiiba afar maka hormouda loo dhiiba daarisalaama loo dhiiba shan wixiba habalgidir ku soo dhameeyey siyaasadii ninkii dhamaa oo nabad sugida noohayu a agaasimihii halkaas maruu hadlo markii saasuna yiri mahalan iyo kratyna xariir fiicana ka dhexeeya wa wad shaqeeyaanu yiri ko maxaa xuseen roble waxaan ku yiri nin argagixisaha maarata shaqeynay oo mahadla yiraahda oo baarramaanka ku jira ko markaasu hadloo dadkoo dhan la yaabanayen maantay wuu istoosin doonaa wuxuu dhihi doonaa islaa xasan sheekh wadanka wax fiican uu ka qabtay kawaariju la dagaalay mudug iyo mudug aa dhehin hirshabelle io galmudugu ka sufeeyey wax yaray ku dambeeyaan waan ugu mahad celiln la yiraahdo oo xildhibaan hada ah asaganamar la shaqeyn jira waagi hore oo toa guri oo refadkaoo qarsoodid oo nabad sagoda ka kuraysata muqdisho oo dadka lagu cadaabo qofka aroboortka laga qabto aniykoronta looga disin jira a krsy toa guri o muqdisho ku yaala ahayeen anugu xogtooda waa hayaa dadka inta la qaawiyo oo dharka laga furo nba nin laga cilcilinayley waa ku fuulaya hadii kale arimah ka bax kaamiradna waa laga qabanayisagoo martninkii qaawnaa oo qaark dambe uqaawwejigiisa la qarinay iyo kii kaloo wada duuban aamiram laga duubalyalaabtaa soo bandhiga hadaa mardambe holahaa geshid kulanajiiso noucaas samayn jiray oo dadka nimn inay niman fuulaan muqdisho ka samayn jira xataa

oo aan ragga xeerinta lahayn oo dadku inmidxaniyala uu ku jira y ks ka warqabin oo sida doqmadii u dhaqmayey qof walbabaya in ugu sarey umaleeyey albaabada ay fadhiyeen ta soo adkaysto sakuurad adag u samaystay dadkana ku tumanay ayaa maanta mar labaad soo hadlay dmaca barnaamijkaqd meel walesoomali waee qolo walbaba u gee xasan shiikh oo naruurada aragti sameeye xataa wuu u qili waay fahad yaasiin inuu yidraahdo xasan sheekh intaasu xoreeyey oo ku ammaanaya dagaal ooga waayo silasuu istaaga maanta maxaa keenaya waa karti xumadii shalaa meesha ku joogto dadku kugu bartay waa kartixumadaa weli siyaasada ku raadinaysid waa dadnimaxumadaa weli ah inaa ku noolaata a rabtid aa keenays wallaahi ilaaha baan ku dhaartay caawo ninka aniga aan la dagaalsano ugu necbaha dunida oo yamasiyaasi adduunka aa ugu necbahay ilahay haan ku dhaartay wuxuu qabta waaqiraya aniga ragnimadaana ku jirta doqon haddaada ahayd waa loo qiraa war nin hebel waa necbahay intaasuna qabtaa la yiraahda n waa la qiraa wax walbo waxaan idiin sheegaya caaw oo idiin xaqiijinaya fahad xaaji yaasiin daahir wakiiloo ahaa waxaa ka soo dhexallaya dad tiro badan oo naqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno waraaqda dheer uo soo qorana waraaq maaratay nabadii nolol caqligoodii dhammaa ay ku tuujisay aheed intaas hadday xataa bil fakeraan aligooda intuuya waa naqaa naba no udhigi karaan sababto wadanka somalia odha in u dhiibna gali ahd yaasiin xaaji ahir wuxuu ahaa ninka u ogolaaday ciidamada soomaaliyeed in kawaariij ay ka buuxsanto laga wada qoro oo saraakiisha dhan kawaarij la shaqaysato kuwa awaariij saraakiil lagu dara ciidamada fahd yaasiin xaaji daahir wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mursl ninkii la dhihi jiro raxan weyn ninka darawal argagixiso ah farta uga saaray baabuurka uwad yiri hadduu aad ka shakisid lakac ninka yiriyu ahaa oo xataa guddoomiyihii baarlamaanka soomaaliya oo nin argagixisaa darawal u ahaa faad xaasi yaasiin daahir wuxuu ahaa ninka farmaajo intuu fahmay ogaaday uu ogaaday inuu calool ku jiro oo calool kawaarij ku jira farmaajo markuusogaaday uu dhihi waaya farmaajo war wadankii argagixisa gacanta iga gashayeey saabto nin madaxweyne o dhano wadan lagu hadley intaas ma dhihi karo mana dhawaaq rwmarsamahadli aro faayasiin xaaji daahir waxaa weye ninka aan isku kalsoonayn oo shasiga ka ammanayamaaafadadhex anafarmaajo oo dhintay wo hore isuma kalsoona waa ninka aan hankalahayn oo keligiis wax raadsan karin inuu qof ku dabanaban yaha maahane waa shaksiga aan hanka lahayn oo asaga keligiis siyaasada iskeeni karin inuu shaqsi riixaya maahane ninku waa ninkaas wana llfaalladiisa caaw waa ku dheeraaday laakiin xurumadla xasan sheekh maxamuud qofkii taabta anigu waa ka dabategaya meel uga dabatagaa caawana buudkan kula tumanaya waana la jiiraya fahad yaasiin xaaji daahir muddo dheer u aamusnaa hadalku ku soo hadlana caawo waa idinkaga dhacay saa jeclahay waana idin wada sheegay waana ninkii aad ogeydeen oo wadankameesogede gaarsiiyey waa nik aa ogeydeen